asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda rn tv kusoo dhowaada wararka rn tv qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah rayisul wasaaraha dalka xamsa cabdi barre oo bilad sharafyo guddoonsiiyey saraakiisha xilligan ah howlgalka xeebaha badda ee soomaaliya u yimid iyo durbaba arrin xooggan oo markaasi ka dhalatay tallaabada uu qaaday rayisul wasaare xamse cabdi barre xoog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal iyo munaasabadda xalay ka dhacday villa soomaaliya maxay saraakiishu xilligan u soo bandhigeen iyo hal arin oo ay dowladda turkiga ka digtay ayaynu halkan idiinkula wadaagi doonaa daawadayaal iyo sidoo kale xubno xildhibaano ah oo isugu jira labada aqal oo deegaan doorashadoodu ay tahay dhinaca galmudug oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud hordhigay hal arrin oo la doonayo in xilka lagaga qaado taliyaha booliska soomaaliya maxaad xilligan kala socotaa xildhibaanada beesha habargidir habeenkii xalay ahaa waxyaabaha dhex maray iyaga iyo weliba madaxweyne xasan sheekh maxamuud xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kornhaa ayaad wararka rn t v ku daawan doontaan fadlan daawade haddii ay tahay markii kugu horraysay aad halkan soo booqotaa naga ilaawen inaad xukuumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan waa hagaag ra-ysul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya xamse cabdi barre ayaa qaaday tallaabo si weyn ah xilligan aada dowladda turkiga mar kale usoo jiidaysa in soomaaliya ay u muujiso xiriir kale oo iskaashi tani waxa ay markaasi qayb ka tahay iyo dadiilada iyo weliba hiigsiga xukuumadda raiisal wasaare xamse cabdi barre oo horey uu ugu magac daray in ay tahay danqaran balse markan ra-yisal wasaaruhu waxa uu qaaday tallaabo ay ku dhiiran waayeen madax hore ee isagao xukunka ugu horreysay waxaana taasi ay tahay in uu maamuusay taliyaasha ciidamada turkiga ee saarnaa markabka dagaal oo ay leeyihiin ciidamada difaaca ee turkiga markabkaas ayaana soo gaaray مجالد مقدشو إساق أو كو سوحيرتي دكدا وحانا دوشي سال لغو قبتي دوان مناسبت لغو كلا سحيحتي دقنجلين تهيشيس كا إسكاشي إيه دفاع دولدها تركي إيه وليبا سوماليا حمزة عبد بره تلا بدن أو قادي وحا أي حلقن أمو قطا مدنيق عصوب أكوسي شبايسا حريرك كا لنا عيادة تركي إيه وليبا سوماليا وحانا سيدو كلا أي سوق جبين كرتا حلقن لنا بدن دوني يي in ay ka faa-iidaystaan khilaafka u dhaxeeya waddamada etoobiya iyo weliba soomaaliya ra-iisul wasaaraha waddanka etoobiya abi axmed cali markii uu halay arkay khudbadda dhinacyada badan ee uu jeediyey ra-ysal wasaare xamse cabdi barre waxaa u sawirantay in guud ahaanba soomaaliya xilligan ay cagta saartay dhabbaha ay kula dagaalami karto dowlad kasta oo shisheeye oo iyadoo manaafacaad ka raadinaysa gudaha soomaaliya iyo in ay iska hor keento siyaasiyiinta gudaha ee dalka qorshahan ballaaran ee ra-isul wasaare xamse cabdi barre waxaa la sheegay in uu u sameeyay in ay tahay in dowlado kale ay ku dhiradaan tallaabo la mid ah midda ay qaadeen walaalaha turkiga dowladda turkiga dhankeedu marar badan waxa ay ku celcelisay in ay aggarab taagan tahay waddamada muslimiinta ah oo soomaaliya ay kow ka tahay marka loo eego caqabadaha xooggan ee ay wajahayaan shisheeyuhu iyo waxyaabaha ay xilligan marin habaabinta ku samaynayaan siyaasadda gudaha ee dalka waxaana sidoo kale qorshaha safka ballaaran xilligan uu ugu magacdaray rayisul wasaare xamse cabdibarre ku soo biiri doono dowlado kale oo islaam ah sida uu ku dhawaaqay waxaana tani ay xoojin doontaa sidoo kalena ay ataabsiin doontaa dowladaha shisheeye in ay xilligan soomaaliya qaaday waddo dhabbaha u xaraysa in guud ahaanba laga feejignaado khatarta cadowga shisheeyuhu ee ay dalkeenu foolaadka ku yihiin waxaana xilligan soconaya durbaba in dhinacyo kala duwan ay xilligan ah soo bandhigayaan qorshayaal kale oo ay ka leeyihiin dalka taas oo xilligan guud ahaanba dhiig cusub ah ku shubaysa sida ay soomaaliya xilligan ah heeganka ugu jirto cid kasta oo kusoo xadgudubta qarannimadeeda iyo madax bannaanida dalka hase yeeshee durbaba dhinacyo kala duwan ayaa iyagu u arkaa inay xilligan afoolaad a ku yihiin sida soomaaliya ay lagama maarmaanka ugu tahay inay isku filnaansho muujiso waxaana qorshahaas buuddhig u ah madaxweyne xasan sheekh iyo weliba ra-yisal wasaarihiisa oo iyagu qaadaya tallaabooyin muuqda marka loo eego arimaha diblomaasiyada whagaag markanna waxaynu halkan idin kula wadaagi doonaa xildhibaanada kasoo jeeda beesha habargidir اياد دربابا وحاء اي باللابين اني عداد الساران تليها بوليس کا سومالي يسولب احمد فرن كد مركي او قادي تلابو اي سيوين او لبسادين حبناها حلبان نادا اهي اي اي او مركا سيشيغ ان سولب او حلقان براكعينكو هايو حبناها اي باشا اي اي او دقن لول كدب دميس کا لو يقان اي ساي بيانو بوليس کنا مرر بدن او كو عالعليا ان لول كاسي داد كدقن اي ساقا قوران madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa ay hordhigeen laba qodob taas oo ay xilligan ugu xaqiijiyeen in haddii dowladdu in ay taageeradoodu ay ka helaan ay doonayaan in marka hore la dhaafiyo xilka taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed oo iyagu ay ku tilmaameen in uu yahay nin isirka la dagaalamayo ee beesha habargidir waxaana qorsho aanu helnay ee xilligan ay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu si weyn

ويدي اقدم بيي وحا جرتي قوح اي وليبا كاعدون شيء تلياها بوليسك اي وليبا واحدة اي لدون يو ان دبدمسك اللوغو سوكر بوليسك كو اي بوليسك الصوماليا قرشه دو الشخصيات كو وذي اي سيوين او غدلتاي وحانا لباتنك بشان قرشوه او احا سيدا ور صحافات هرأي او سوصارتاي بوليسكا الصوماليا in dhulka dabdemiska lagaga guuro balse arintaas ar kadib markii ay ka dhalatay kacdoon iyo guux hoose waxaa durbaba bilaabmay qorshayaal kale oo xilligan lagu soo gabagabaynayo sida lagama maarmaanka loo arko qorshayaasha xooggan iyada oo uu durbaba tallaabo culus qaaday iyada oo u saacado kooban ay ka harsan tahay waqhtiga ballanta madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor oo sumcad ahaan iyo weliba filashada deegaanka ee in mar kale uu ku soo laabto talada hoggaanka galmudug si weyn u kordhisay kadib tallaabo lagu baajinayo dadkaas in laga barakiciyo dhulka ay deggan yihiin uu qaaday madaxweyne xassan sheekh maxamuud xubnaha xildhibaanada ee la kulmay waxa uu ku qanciyey inaysan axilligan joogin waqhti xil la yska qaado maadaama loo baahan yahay cabashada dadkaasi shacabka ahi dowladdu waxa uu sheegay in ay sameyn doonto qorsho kale oo ballaaran balse waxa uu carabka ku adkeeyey in dhulkaas ay muhiim tahay in dadka deggan ay isaga guuraan taas oo xilligan soo gebagabayn karta rajada ay shacabka dhulkaasi degan weli ay ka qabaan inay sii deganaadaan dhulka saypiano ee aaga debdemiska waxaa xilligan la doonayaa in laga dhiso xarun weyn oo booliiska soomaaliya ay ku shaqeeyaan واحدة دبدم اسك اللوغو سوكر لين دونا بوليسكا قرشا هاس وحا او دونا ندام كا ايو وليبا اديجيدا دولادا اي حليغان شعب كا سوماليياد اي اوغو يهين